قدومي هو ما تصنطاي اللي وانا ذا شرفت لنا وسلام يا يا صحافة ده سلامك بعدي صحافة ده وحن هل كان عمرنا هيا أمد الصومالي اللي بانك هلا دقيستو اللي بانك هلا يو وركيس وحركيس هلا دقيستو فوق اللي رأي بارد نظام كان الإلهام اللي بانك سلطة وعيدادتك إيو ماركتي فتهذا حوق لأيو وبيدو أيكسو الرقمين dibaatadu intay ka gaartay intii dhimatay allah una xariisto intii waxyeelo ka gaareenna allah uga kaabo intaa ka bacdi mudane guddoomiye anigu waxaan ka soo joodaa maamul goboleedka jubbaland qaas ahaan gobolka gado yaa matalaax liban aan ahay dhibaatada ka dhacday deegaankaas waa dhibaatada ugu badan oo soomaaliya hadda dhibka ka dhacay oo taagan oo laga hadlayo midka ugu xoogga badan deegaamo badan oo maaragtay biyuhu ay saameeyeen oo aan hataa guryihii iyo dadkii iyo maxaa la yidhaha duunyaba ayna dhaqnayn baa jiro sida buurbuubo baardheere iyo maxaa la yidhaahdaa dolow iyo luuq inta webigu maro inta uusan webigu marin toddoba degmo weeye gobolka gado inta uusan webigu marinna dooxiyo webiga la eg baa ku soo rogay daadadkii baana dadku ku dhammaadeen mudane maxaa la yidhaha guddoomiye wax gurmad ah oo qaranku fidiyey ma jiraan wax masiibo qaran ah oo qaranku ku dhawaaqay ma jiraan dadka deegaankaas ka soo joodo fariin bay isoo fareen waxayna ii soo fareen baarlamaanka qaranka 275 in haddii dowladdii xukuumaddii hadday wax qaban weyday inuu baarlamaanku dhibta arko ka hadlo u soo gurmado baarlamaan ahaan u soo gurmado ka hadlo oo asagu masiibada ku dhawaaqo baarlamaanku uu beddelo xukuumadda wixii ay seegtay uu beddelo fariin ahaa laysoo faray fariintii haddaan idin soo gaarsiiyey waxaan ku kabahayaa mudane guddoomiye yaan la xisaabtanaa yaan wax u sheegnaa dadkii dhibaatada ah hadda baarlamaanku ka hadlahayo lagala xisaabtami laha halqof halkan kama joogo xukuumaddii wax fulina meeshaan ma joogaan waxaan rabnaa waxaa jirto toddobadaa degmo ayraboorradoodii inay furan yihiin qaar buundooyinka go'ay dadka isu socod la'aanta oo daadku uu xambaaray in wixii lagu gaarsiin lahaa oo doomo ah oo shacabku isku tashi ay sameeyeen iyo jaaliyaduhu 30 doomood oo taal mudane guddoomiye may maqasha horta waaba sii joodaanba waa maxay dadkan si fiican ha la ii dhegaysto baarlamaanka sharafta le bulshobaarlamaanku si fiican ha ii dhegaystoadigaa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 
ليد هل دغيستو كلبانا ورن خري كو هدايان وركو هل دغيستو هل تيغيلو نظام نظام كلبانا شرفت له فرنتي ليسو فرما دغيستن هور سفي عند ان محلي هذا قول كغدو وحال ليسو فري فرين بارلمانكا قرنكا لوضع بغلطة دواتن يا شمتا هذه حكومة دي قابس نغطي إنو نبارلمان كنا قابس نغن نلاسو قرمدا نلال عالم كان لالها اللي انت عصو محالي هذا شعب كده صفر إلا كابلها دقالة أو بربري دو إيو بوندوين كتاوي قرن بار دي سكر قويس نما دي سكر محالي هذا اتكالو دي سكر تنمالي qarankum markuu dhisi karo qaranka muxuu dhaqaalahaaya muxuu ka hadlay nalooma sheego ilaa iyo hadda wax raisul wasaaruhu waa in haduu doola u tagay muxuu geeyay muxuu kaga soo tagay muxuu ballan qaaday ma la hayaa horta waxaan rabnaa doonaha yaalo oo soddonka ah oo isku tashiga bulshada maxaa la yidhaahdaa ay jaaliyadaha soomaaliyeed ay soo ururiyeen wixii lagu qaadi lahaa in la helo mudana guddoomiye in maxaa la yidhaha diyaaradihii qaadi lahaa waa yaallaan waa la siyaasadeeyey hal diyaarad oo lacagteedu qaali tahay
بالغا سو ريبا هلكا ديار دوتي صدح كون لوو غاداي صدن كون ني لوو غيه حق ميا ارنتاس انت بلو فيريو اندها عالم كان لو سو جوديو ديباتدا دعداي دولتنا اي كو دواقلو مصيبه قرن جالا غودوميه هذا لغا ربا هلكا دكان لا حسابتو ملا انا سو فريست. السلام عليكم.